waxaan ku midowna waxay tahay siyaasadda naga dhaxeysa oo qaybinaysa aan meel iska dhigno waxa noo dhaxeeya niman nooga daran oo na wada dilaya oo na wada dulaynaya oo Soomaali dulaynaya oo aan dagaalsanahay boodka taagane cadawga qorageena iyo qulubteena aan u midowno markaan cadawga iska bixino oo aan midownana wixii kala hotelo noo yaala aan isugu soo noqono saasaan horta ku midownay dagaalka shabaab inaana ku kala raaricin inaanan isku qalbi gaarin in qof lagu hadlayaa oo gooni loogu hadlayaa oo lagu xumeeyaa aysan jirin saasaan anagu ku soo midownay sayidkii waxaa laga sheegay saddex talo qofna uma daysto reer rooba meel heble ka daayay reerka ma loo rara mase abaartaan looga taga qof uma daysto wuxuu yidhi reebabka loo rara cadowgaagaya meesha taagan waa kuu soo tashtay ma la dagaalaysaa oo ma u tashanaysaa mase waa ka tagaysaa may cadowgu waa wajahayaa waa kama tagaayay waa la wajahay weligay rag taladaas ugama taganin soo horaa meeshaan taal martiya meeshaan joogta ma cunaysaa mase waa sadaqaysaa ma martidaa siinaysaa anaa qadaho martidaan siinaa hawyun saddexdii maada mid la mid a ayaa meeshaan taalla annaga haddeertaan shabaabaana hor jooga soo cadow maahan isagoo meeshaan soo taagan miyaan annaguna aan dhihi karnaa ree hebel hasaan iyo hebel hasaan iyo siyaasi hebel hasaan iyo hebel fiican iyo hebel xun maan dhihi karnaa ma ka baqanaa martiyaa nala joogta soomaali dagaalka maanta ay ku jirto annagaa bilaawnay qof hadday dowlad tahay iyo hadday qabaayil tahay iyo hadday qolad kasta tahay annagaa soo gelinee markay soo galeen miyaa annagu ka baxnaa oo baqanaa inta shabaab meeshaan joogo ama roobnoo da amaan barwaaqo sugaynaa nimaa waxaa laga sheegay ninuu yidhi niyo muddaan ismoogeyne waase isku imaanay maxaa ceebood ugu aragta saasuu intuu fiirshay ro niyahow aakhirana u salaadliid adduunna u kabaliid qaab xumadiisuu ka fiiriyey war annaga maalintii dagaal bilowday ilaa haddoo 13 bilood laga jooga aan difaac ku jirnaa nin beer fasha maayada ku jira nin bartiisa raacda maayada ku jira sideedaba halgankan lagu jiro waa halgal gobonnimo doona oo idinkuna aad isku gunnimada iskaga qaadaysaan soomaalina aad ku gobaynaysaan caalamkaasna idinkaa kor u qaada iyadoo soomaaliya iswarsanayso shabaab maa qori lagu taagi karaa ma shabaabaa layska dhicin karaa waa been waa layska dhicin karaa idinkaa bilaabay buurtaan fuulnay ma ka degnaa mase horaan u soconaa horta guulaan idiin rajaynayaa difaacaad ku jirteen nima yahow beer aan bowd lahayn horta amaa badar lagu tacbo karaa meeshaan murusadaan aan nooga dheggan isagoon xur ahayn ma annagu xur ahaan karnaa inta abgaala naga jiree dagaalkii aada yabaalaad ku tagteen ood ceeldheere ku tagteen ood ceel baraf ku tagteen oo ceel alxamed ku tagteen ma ku khayrteen mase waa ku khasaarteen waa ku nasateen soo ma ninka raba nimankaas inuu buubsho idinkana idiima soo socdee dhulkiina ilaashada naaga diyuusino diyasbaraho maalin kasta facebooka ku jiraan ku arkaa oon dagaal ku jirin oon deeq bixinayn oon warsan laga helayn iyo niman wareersano diyasbaraho meeshaas makri ka wado shabaab u wada shaqeeya ma warkaasaan yeelnaa mase midka xaqa ahoo na hor yaalloo waajibkaan qaadanaa annaga waxaa nala ka rabaa qoortii xuraa qoor xuraysa annagu xur ma nahay mase ma nihid dadka islaamka aan xurayno xurnimadeennuna taam ma ahan inta shabaab qoraxsinna ka soo socdo dhagaxaana gooraarta aan ka celinayno barina uu ka soo socdo aan maxaas ka celinayno koonfurtan aan ka soo socono madax aan ka celinayno war wuxuu waa daade daadna waa layska fogeeyaah beerta bowdka ma u adkaysanaa mase inta ku dhex jirnaan geesahana la ka soo cunaan iyadana la ku dhex cunaa annaga shabaabaa dagaan nagala dhexeeyaa geed hadduu fuulana waa ka daba tegaynaa dhulka hadduu galana waa ka daba gelaynaa deegaan kasta iyo goob kastoo soomaalina waa aadaynaa annagu talaan leenahay nimanka xabadda ridaaya oo dagaalka gelaaya oo dhiiggooda huraayo oo sharafteenna difaacaya oo tan soomaali difaacaya oo dalka inay xoreeyaan la rabana waa idinkiina idinkaas waaye wax kasta wax kasta oo idi dhiirigelinaya oo khayra oo qaliibtuna u fiican aa annaganala ka sugayaa idinkana dagaalkaa laydinka rabaa annagana taladaanala ka rabaa inaadan gaajoonnina oo dayacaminina annaganala ka yaqaanaa wixii tabaru waa meesheeda
ومدايسنهاي مانتي وحي كدبيع وحن أمدايسنهاي واد دقالك أنقون الدقال شباب منا عجيه سكرنو منا قنقنين الكرني قريه حاسال ربا هرت شباب إلا لا آذو ويلش آذان إذك واي نمنا أوحد لهايا نمنا أوحد لهايا قريه الدوكتا شباب و و و و ميلو تبر لهم هاي شالي بيت ميلك الأسعداء والله أو بالله أو طلع الشباب إذا كودي سعداء أجورنا نغنيسين هذا شباب فيرستين شباب قف كلا أو إذا كأهين أو علي هاي والله بالله يطلع هاي نسجن دانيرتا دعكيركا أو بخت قد الدلع أنا لك أقول لك أنا إلهي أنك أبصنا ما أنت وحي كذب ماشان وحي مالي سومالي يرنا سوت مدي دقالك شباب هرتيد ما محاسم دحويني ما جري دقالك شباب هرتيد ما ماشان مرسلة يهبر قدري أبقى الكوار كجرتين سببت أذو أركيسان سوما أنا حضن وحاسوتهين ورشرف ما تغانا يسين مس شرف درا غانا يسين والله بالله تلها قبلها دتك الدجان كدجان حوالي سومالي واسكدليسا وانا شرفيهن شرفتنا شي عدي منت عدل كدل غادينا اوكي انتي قبليه ما قيمت ليسا مس قيمه ذكرى وغاديسا انا سومالي انا سنكين وتاجي هاي ومدحين وتاجي انا كل حجرنا ربناها ما انا فورر سنين نبحنا انا وحنا لكربا وجيد دحن انا كل متان مربنا ومدايسنا هدان مدحنا هاي إذكو إذن كي أنا إناد مذودين ربنا خير إذن رجين هدي له إرادو